hoganka tababarka ciidanka booliska Soomaaliland ayaa kulliyada tababarka saraakiisha tababar ugu furay gudiga nabadgelyada ciidanka booliska shan saldhig ku yaala ciidamada Soomaaliland ee Hargeysa. Tababarkaas ayaa ku saabsanaa wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka booliska iyo bulshada cabashada dadweynaha sida ay sheegeen saraakiisha hoganka tababarka ee Soomaaliland. Waxaynu halkan kulliyada ciidamada booliska ku furi doonaa siminaar ku saabsan isla xisaabtanka booliska iyo bulshada iyo cabashada dadweynaha. Shacabku halkii ay u mari lahaayeen haddii ay salugaan waxqabadka booliska, ciddii ay ku hagaagi lahaayeen intii hadda ay kulliyaddu ay furaydeen taliyaha ka ahaa difaacadii saddexaad ee siminaaro iyo aqoonkororsi ku qaadataa tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaad insha allahu tacaala si fiican u weelayn doontaan wixii laydinku talagalay, aadna faa'iido ka gudbinna doontaan. Siminaarkan wuxuu ku saabsan yahay cabashada dadweynaha iyo isdhexgalka booliska iyo bulshada iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya bulshada iyo ciidanka booliska. Tusaale ahaan, saldhigyada booliska waxaa loo sameynayaa xafiisaas cabashooyinka laga keenayo. Haday noqoto haddii qof booliis laga cabanayo, saldhiga la keenayaa. Haddii saldhiga laga cabanayo, waxaa la keenayaa taliska ciidanka booliska oo hoggaanka taliyaha ciidanka booliska xafiis buu sameeyaa halkaa. Saraakiil buu magacaabay ku saabsan cabashada wixii booliiska laga cabanayo inay keenaan. Xafiiska cabashada waxaad ka helaysaa saldhigyada booliiska. Xafiiskan wuxuu ku salaysan yahay xeerka ciidanka booliiska egta number 63 ayuu ku qoran yahay xafiiskani ee cabashooyinka. Cabdulcasiis Haykal, Raadiyo Televishinka City, magaalada Muqdisho.